qoraatii intiisa badan dadkina dalka oo dhan wada gaaray ee ay sameysmeen xisaab kale oo mucaarida oo koonfurta ka dagaalanta iyo kuwa gobolada dhexe iyaguna ka sameeya qalalaaso aanu u adkaysan karin. haatanna kooxdani waxa ay marti inoogu tahay barnaamijkeenan aragga iyo maqalkaba leh ee ay soo diyaarisay waaxda warfaafinta ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga soomaaliyeed ee s n m waxaanay haatan joogaan oo ay soo gaadheen goobta ama xarunta ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga soomaaliyeed ee saldhiga almis oo ku yaala dalka gudihiisa. waana mahadsantihin. kooxdan oo idin muuqata aanu waraysi kaga qaadno arag iyo maqalba weydiintii ugu horeysayna waxaan weydiiyey adiga iyo raggan inala fadhiyaa waxaa ka tirsanaydeen koox aqoon-yahanaa oo horaankii sideetanaadkan ka qaraabulmay dalka gaar ahaana hargeysa. dareenkaasi muxuu ka dhashay? dareenkaas wuxuu ka dhashay iyadoo dad badan oo dhalinya oo dibadda ka yimid oo ka shaqaysan jiray dibadda carabta ka shaqaysan jiray iyada badan oo dibadda ku baran jirida inay goosteen inay waddankooda ku noqon karaan oo dibaatooyin badan waddankooda joogeen inay wax ka taraan raggaas iyagoon sugayn ayagoo nin waliba geesiisa ka yimin oo ay isugu yimaadeen hargeysa markaa dhibaatooyinka ay hore maqli jireen ayay dowlada ku arkeen caafimaadka, tacliinta, xagga leyrka, xagga hygiinka oo kale. markaa waxay goosteen inay isu tagaan oo ay wax ka qabtaan. sidaa awadeed waxaa u suurto gashay inay masalan sida dhaktarka oo kale waxyaaba badan ka qabtaan iyagoo la kaashanaya dadweynaha oo iyaga u doodo dareen badan qaray in wax looga saro. weydiinteeda labaadna waxaan u gudbiyey maxamed xaaji. waxaanay ahayd su-aashu inuu naqaano waxa weeye dabaysha ka horeysa roobka sidaa uu tilmaamaya gurmarka waxa ahay dabayl soobuun ka horeysa tiina iyadoo aan naga fikirin runtii way dhacday oo waa taa imilka dadku ka ololayo soomaaliya oo dhanba sida waxaa keenayna waxay ahayd in iyadoo sariidad yara oo lasoo saari jiray oo hoosahaan loo soo saari jiray oo markaa lagaga hadli jiray waxaa jira dhulka waqooyiga iyo dhulka soomaaliyaba guud ahaan iyo sida xukunka maxamed siyaasaha uu yahay qabiiliga ku dhisnaa markaa oo meel walba la keenay nin qabiilkiisa iyadoo markaa magacii loo dasiiyey sariidadaa noqday ufo hase ahaatee markii dambe sida dadka u qaaday iyadoo ay nugu eedaynayeen markii maxkamada aanu taagnayn inaanu anagu jariidadaa keligeeyo soo saarno ama annagu guruub ahaanagu soo saarno deetana dadku sida markii dambe ay noqotayba ay naloo wada yaqaano gruubkii funso. su-aashayda kale waxaan u gudbiyey axmed maxamed yuusuf axmed sabane. intiinan xidhnay cid aan ahayn oo arrimahan ku lug lahaysta ma jirtaa? maya sanadihii markii laga soo bilaabo runtiisina maxaan u sheegay deetanaadkii dhalinyarar aada u fara badan oo mutacalimiin oo waddanka isugu timid ayunbaa isxantii mafasada kayidaada iyo ururada migraanka dad markay isu yimaadaan un ka watan jiray muraha dhibaatooyinka waaweyn ee waddanka uu ku hayo maxamed siyaasare iyo rejiimkiisa markaa muusan jirin runtii urur habaysan oo organaajira oo lagu talagalay oo laisla ogyahay oo magac leh laakiin waxaa jiray in dareenkaa in waliba amba koox waliba ay ka sheekaysan jirtay wixii laga qaban karayna laga wada bisan jiray. xiriirkan madaxweynaha lala ahayn wuxuu ahaa runtii hortasurut waxyaalo badan baanay ogolaanayn wadciga markaa maamulka hororka maxamed siyaasaha uu dadka ku hayay markaa si toosa dadka loolamada xiriir kareen ta dareenka iyaduna ahaa meel walba taagnaa magaalo walbana uu taagnaa dadka dareenay inba intii isku xadaysan ay ka wada hadli jirtay wuxuu ahaa dadka sidee wax loogu qaban karaa dadkana sidee wax loo gaarsan karaa sidee loo baraarujin karaa markaa anagoon toos sida axmed sigo hore uu sheegay urur kusoo banbaxay aanu ahayn haddana waxay ahayd dadweynaha in aanu intii aanu gaarsiin karnoba gaarsiino sida iyagu waxu qaban karaan sida dhibaatooyinka meesha yaalla ay u ogaan karaan
أنا منكي وانا عايز جاهد عايز آتي يا آت بان قلنا حاجة
أما أنا من رقم مركز وحسي أعتقد راح يقولوا الله هاي أي حاجة وربنا ذكر محا سما فلكن أبوه كمان كتار ويسكت روح ولا بقى وقولي سوي حاجة كرا مسكوش يسوي لنا ديسان كرا دخلت يسوي لنا ديسان كرا أم بقى لنا وحنا بدون جمال من أيه وعند دون الوقت أنا فلهم إن بس على قبل العرو عدارة هنا أي تبص عطينا فهم الله ذلك لا وين مو بنت من ذكر ولا دجناي ما كاتو كنا يوم مركز وحي تبصن كرا من أصله ثم وين وحي يضم si aanay u sii waxay dooran noogu sameeyaan oo ay naga qariyaan hawada inay madaxa xun nagu xidhaan meesha jeelkaasna waa la yaqaano waa jeel filibiin jiray dadka kulba rajiin cidda uu haysto necbaashiiyo waa meel xun oo meel aan dul binaadan la geyn karin waa meelaha uga aargoosto ninka rajiinka haystaa dadka uu arko inay dalka dadka wadaan amba identity ka soo jeedaan maxaa su-aasha waxaan raacsan lahaa muddadii dheereeda sidee noloshiinu sidee bay ahayd xabsiga sida dhibaatooyinkaa kalokoontee maxaa sar carabaada jirtaa kulli laba baan kuga soo baxay laakiin oo lagama muuqataa laga yaabaa dhibaatooyinkiina soo maray oo imika muddo ayaan kasoo sokanay jeelkii oo xoogabaan dibada kusoo maray hase ahaatee dhibaatooyin badan baa nagala kulmay oo ka mid tahay cunto xumaan caafimaad xumaan iyo dawala-aan annagoo haysanin garahan ku jiray waxaaqris waxaan aqsano iyadoo na haysanin jimicsi oo maqsiin yar oo qofka bini-aadanka aan kuna noolaan karin kuna dhex socon karin oo ku filan jiifka haddaad aada jiifso markaana xitaa xiriiri kugu ah iyadoo halka aad ku jirto hoggaaguna ka qoday aad ku kaajaysid amba aad saxarada ku dhigaysid iyadoona ku haysan fursad inaad saaxiibkaaga kugu xiga ama kugu xiga aad hadal u daadsan kartid oo kaasi ciqaab way ku keeni karo oo ka mid tahay ragna ka mid a inay saddex bilood amba afar bilood oo silsilo ku xidhnaa oo laga qariyay xitaa midhog oo saxaraysta uu dhex seexan jiray oo intaas nagu kaliftaynaanaa markaa wada hadalin oona ka warhaynin ninka igu xiga ilaa maalintii la geeyay jeelka maalintii lala kala qariyay maalintaan soo baxay ayaan isku wada dhexay dibigayo waa intaasoo sideedaas nolos maanaan arag markaa dhibaatooyinka jeelku aad bay u badnaayeen qofka bini-aadanka wuxuu dadun ku yahay marka uu la kulmay qof kale bini-aadanka runtii aad baan isaga shakinay badanka iyagu markaan dib isu wareysanay waxyaa badan oo ilaahay un baan soo dhaafiyey iyo kitaabka qur-aanka ayaan akhrisanay